dowladda boqortooyada ingiriiska ayaa shaac ka qaaday in aanay noqon doonin dalka ugu horeeya ee aqoonsada somaliland maadaama ay saaxiibo dhow yihiin geesta kalena ah dalkii ay somaliland sannadkii 1960 ka qaadatay xornimadeeda wasiirka afrika u qaabilsan boqortooyada ingiriiska haweeneeda lagu magacaabo victoria grace ford waxay xusteen aqoonsiga somaliland uu yaalla muqdisho iyo dalalka dariska la ah somaliland islamarkaana dowladda ingiriisku ay la jaanqaadi doonto go'aankaasi u yaalla caalamka dhinaca kale wasiir victoria ayaa sheegtay in la gaadhay wakhtigii ay somaliland iyo soomaaliya wadahadalla ka yeelan lahaayeen mustaqbalkooda somaliland ayaa 26-kii juun sannadkii 1960-kii ka hoos baxday xornimadeedana ka qaadatay dalka boqortooyada ingiriiska hase yeeshee maalmo kooban kadib ayay la midowday dowladda soomaaliya oo iyana xornimadeeda ka qaadatay dalka talyaaniga bishii may sannadkii 1919-kii ayay somaliland dib loo soo noqotay xornimadeeda waana tan iyo xilligaasi ay ahayd jamhuuriyad gaar u taagan oo dunida inteeda kale ka baadi goobaysa aqoonsi somaliland iyo soomaaliya ayaa wadahadala dib u furay kuwaasi oo aan ilaa hadda laga gaadhin guulo la taaban karo in muddo ahna aan dib loogu laaban wadahadalladaasi hore ugu soo bilowday dowladaha somaliland iyo soomaaliya hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees tayo waa telesom.